nabigu iyadoo safar lagu jiro nin faras ka iibsaday markaasuu eedku waynoo dhammaadeen lacagtan ku siin doonayna keen intii la sii socday baa faraskii la jeclaada qola baayacay oo show iibkii bay dheeraad u saareen ninkiiba way islaba rogay nabigu inbuu goordhow ku yidhi waxba kaamaan iibin warsawtayna dhammaysanay ma markhaati keen buu rasuulkuna sallallahu alayhi wasallam markhaati muu haynin markii hadalkii la isku celceliyay asxaabtu ninkan uu baraka soo dhaxbaxay oo de fikir wanaagsan buu la yimid wuxuu yiri ala ku markhaatiya nabi allah maxad markhaati ka tahay adiguna run baad sheegaysaa isaguna been buu sheegayaa macnaheedu waxa weeye diintii ilaahay baanu ka rumaysanay ilaahay ku soo dhiibay maduunyaanaan ka rumaysanay adigu qanaacada aan diinta noo keentay ku qanacsanay runnimadaada ada run sheegayay soo dhawgaada markhaatigiisu laba u dhigmaa marka hadduu arrin ka markhaati kaca ninka la yiraahdo Khusayba ibn Thabit waxa loo tixgelin jiray inuu la markhaatiya